ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay qaraxyo waxyaabaha qarxa oo lagu diyaariyay deegaano ka tirsan maamulka Puntland kuwaas oo qaraxyo loo adeegsan rabay. Ahmed Xuseen Cabdu ayaa faahfaahinaya. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha qarxa kaasi oo la sheegay in lagu diyaariyay deegaano iyo sidoo kale marinno muhiim ah oo isticmaali jiraan ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen qaraxyadaas oo la sheegay inay saakayto lagu soo qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bare. Saraakiisha ciidanka amniga ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyada lagu diyaariyay waa qaraxyada in lagu qabtay howlgal ay ciidamadu ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Sidoo kale qaraxyada ay soo bandhigeen ciidamada Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen miinooyin nooca dhulka lagu aasaa oo ka koobnaa qalabka loogu talagalay in lagu qarxiyo gaadiidka ciidamada iyo sidoo kale miinooyinka lagu aaso wadada dhinaceeda ee dhammaantood loo wada adeegsado waxyaabaha qarxa laguna bartilmaameedsado ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka ay wataan. Ciidamada saraakiishooda hogaaminaysay howlgalkaas lagu soo qabtay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe ciidamadu ay ku guda jireen sidai ay u soo qaban lahaayeen dad looga shakisan yahay inay falal amni darro ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bare. Saraakiishu waxa ay sheegeen inuu sii socon doono howlgalka isla markaana aan la joojin doonin mar haddii la qabtay qaraxyadaas. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidamada looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan waxyaabaha keeni kara in uu amnigu uu habacsanaan uu ku yimaado. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bare ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan ka tirsan deegaanada Puntland ee ka dhacaan dilalka qorsheysan ee loo geysto askarta, saraakiisha iyo weliba oda dhaqameedyada, waxaana mas-uuliyadda badankood dilalka halkaas ka dhaca sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa lagu dilay ganacsato odayaal laqan saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa Puntland, waxaana inta badan ciidamadu ay sheegaan in qaraxyada iyo weliba sidoo kale dadka falalka amni darro ka geysanaya magaalada Boosaaso inay ku daba jiraan isla markaana ay gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Sanad Axmed Cadow. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta waxa ay xukun ku riday askari ay sheegeen in ay fududeeyay weerarkii lagu dilay madaxii shirkadda DB World ee dekedda magaalada Boosaaso sanadkii la soo dhaafay. Waxaa faahfaahinta warkaan inoo hayaa wariyaha Xuseen Washington. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha 2019 waxay u fariisatay dacwad loo haystay eedeysane ka tirsan ama lagu eedeeyay asgari ka tirsanaa ciidanka dowlad goboleedka Puntland inuu ka dambeeyay qaraxii waa dilkii loo geystay madaxii shirkadda DB World Paul Antonio Fama. Maxkamadda ayaa maanta waxa ay u fariisatay dacwadda loo haystay Dable Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsan ciidanka Puntland isla markaana ka mid ahaa dadkii loo qabtay dilkii loo geystay Paul Antonio Formas 4 Febraayo sanadkan 2019. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland ayaa Dable Cabdi Cali Xirsi ku xukuntay dil toogashada kadib markii ay dhageysatay dacwadda loo haystay. Sidoo kale go'aanka maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in uu racfaan u furan yahay asgariga isla markaana uu racfaan ka qaadan karo eedeymahaas loo soo jeediyey kaa oo lagu eedeeyey in uu fududeeyay dilkii loo geystay madaxii shirkadda dekedda Boosaaso ee Paul Antonio Fama. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare ayaa waxaa 4 Febraayo sanadka 2019 rakoob isna bastoolada ay ku toogteen madaxii shirkadda DB World ee Boosaaso Paul Antonio Fama, waxaana dirkiisa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa heshiis ku gaaray magaaladaas. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey kulamo xasaasiya oo saacado badan qaatay kuwaas oo u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo gudoomiyaha Ahlu Sunna wal Jamaaca. Kulamada u socday ra'iisul wasaare Qeyre iyo macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo qodobka ugu weyn uu ahaa cidda sugaysa ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo arrimo kale
عن اللقوصو والرمايا إن لبدا دينعبا أي وذقارين هشيسي صفقردا وراركو وحا انتاس كدريان إن حكومة دا يا أهل السنة والجماعة أي كوهشيين إن هوليهي كسعودي مقالدا دو سمرهبا يسيدو دي وسي سعودا عن إسلاماركانا ديغانا دا مامولك قلمودو عن لقصو جيدين عن لقصو ديجين عيدما كسعودا دولة دا فدرال كي سوماليا galooyin ka dhuso mareeb iyo cadaado ee gobolka galgaduud ayaa labadii maalin ee la soo dhaafay waxa laga soo celinayay diyaarado ciidamo gaar ah wada si ay u sugaan amaanka goobaha shirarku ay ka dhacayaan taliska hawlgalka militaryga Mareykanka ee magacooda Africom loo soo yareeyay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen duqeyn sabtidii la soo dhaafay ay ku dileen mid ka mid ah madaxda kooxda Daacish ka hawlgasha Soomaaliya kaasi oo waa duqeyntaasi oo ka dhacday buuraha Golis ee qoyga Soomaaliya taliska militaryga Mareykanka Africom war saxaafadeed uu soo saaray waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen mid ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda Daacish ee Soomaaliya kaasi oo ahaa qof door muhiim ah ku lahaa isku xirka iyo fududeynta tasiilaadka ee kooxda Daacish ee Soomaaliya balse faahfaahin kama aysan bixinin magaciisa iyo kaalinta uu ku lahaa hawlgelinta Daacish ee Soomaaliya taliska Africom waxaa kale oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka kaashadeen duqeyntaasi oo aysan wax khasaare ah ka soo gaarin dad rayida sida lagu yiri war saxaafadeedka uu soo saaray taliska militarygu dhinaca kale General William Wesley oo ka tirsan ciidanka cirka ee Mareykanka waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya ay sii wada doonaan howlgallada ay ku arbushayaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish islamarkaana ay hoos u dhigi doonaan awoodda kooxda Daacish inta suurtagal ayuu yiri sida lagu yiri war saxaafadeedkani si kastaba duqeyntii ugu horreysay ee Mareykanku ay la beegsadaan kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhacday bishii November 4-teedii sanadkii 2017-kii waxaana ka dambeeyay howlgallo kale oo mid ka mid ah lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha kooxdaasi Daacish oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Dhoqobeed kaasi oo lagu la dilay bartamihii bishii Abriil ee sanadkan duqeynka dhacday tuulada lagu magacaabo Xariiro oo duleedka kaga taala degmada isku shuban ee gobolka Bari maamulka magaalada Buulabarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda amni iyo nolosha ay ku nool yihiin dadka ku nool magaalada Buulabarde Mustafa Cali Cabdu ayaa ka soo waramay Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay deegaanka hoostaga degmada Buulabarde waxaa ka socday howlgallo ka dhanaha la shabaab oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxaana arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Buulabarde Cabdixasiis Cabdullaahi Duurow Buulabarde hadda alxamdulillaah kullayba aad iyo aad bay u fiican tahay abni ahaan boqolkiiba boqol magaalada iyo inta gacanteenu gaarto ilaa 20-30 kilomitir waa habi waaye wax dhibaato ka jira haba yaraatee ma jirto ma wax dagaal ma ahayn ciidanka inuu soo baxayna waan ogeyn oo abdeydan waa nala wargeliyey ciidankeena nagu baxay si nabadgelyo ku yimaadeen wax oo iska caabin oo koor yimid ma jirto dhoweynayna waana bixinayna dhulkaas haddii ilaah yiraahdo annaga ka maamul ahaan ayaa bixinayna bidnillaahi kariim in meeshaas ay noqoto qaybta dowladnimada sidoo kale waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM si la wada ogyahay nimanku waa niman tuuga ah oo hadba soo dooxato labalaba u socda marka nin dhow maalaysanay qaarkoodna deegaanka ay ka tirsan yihiin way dhici kartaa mararka qaar anigu hadda ilaa iyo 6 bilood ma arag dhaqdhaqaaqkooda marka maalin maalmaha kamid ay soo luntaan waa dad tuuga oo iska qawlaysata marka wax dhici karo waaye anaguna maalin kastaan raadinaa waana iska dhicinaa way cararoon meeshii lagu sheegana waan aadnaa tu waa howl joogto anagu si bir dabacda ahaan buulubartaan dabacad u leenahay bu waayo habeen iyo maalinba waan soconnaa waxyaabaha keenaya in anagu ay naga fogaadaan mar kasta ereyga macwiisley la yiraahdana anagu dadkii shaqsiyan ninkii bixiyaan ahaa meesha ka baxday buulurteed marka anagu dabacdanoo gaaro nimanka kula dirnaa jirto waan isgaranayna waan la garanay Mustafa Cali Cabdu 40 dalasan Beledweyne hay wariyeena magaalada Beledweyne Mustafa Cali Cabdu warkaad urimo waxa idin kaga imaanaya dalasan Muqdisho markaana wararka dibadda golaha muslimiinta dalka Britain waxa ay sheegeen in aysan xalaal ahayn talaal la doonayo in la siiyo caruurta muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi isla markaana talaalkaasi uu ku jiro maadada gelatinka ee dufanka doofaarka
talaalkaasi waxaa la qorsheynayaa in bisha soo socota ee Agoost la siiyo dhammaan bacruurta muslimiinta ah ee ku nool Britain kuwaasi oo da'doodu u dhaxayso 2 sano ilaa 12 sano jir. Talaalkaasi oo loogu magacdaray Fluvanzis ee carruurta sanka laga siinaya waxaana la sheegayaa inuu difaac u yahay kiisaska xumada, balse waaxda caafimaadka ee England waxa ay sheegaysaa in mujtamaca muslimiinta ah ay kasoo horjeedaan talaalkaasi. Dr. Shujaac Shafi oo ah gudoomiyaha guddiga cilmi baarista golaha muslimiinta ee Britain waxa uu sheegay islamarkaana u sheegay wargeyska Telegraph inaysan sii wadi doonin in waalidiinta muslimiinta ah ay kula taliyaan inay qaataan talaalkaasi. ugu dambeyntiina Amir Bandar bin Salman oo ahaa walaal ay isku aabo yihiin Boqor Salman bin Cabdicasiis ayaa la sheegay inuu geeriyooday kuna geeriyooday da'da 96. Amirka geeriyooday waxa uu ahaa amirkii ugu da'da weynaa ee 10 wiil ee uu dhalay boqorkii aasaasay boqortooyada Saudi Arabia Boqor Cabdicasiis As-Sauda. Amir Faisal bin Turki bin Cabdicasiis ayaa xaqiijiyay geerida Amir Bandar oo aan haatan wax xil ah ka haynin boqortooyada dalka Saudiga, inkastoo ay saddexdaba ka mid ahaayeen weelashii kala ahaa. Amir Faisal bin Bandar, Amir Abdullahi bin Bandar iyo sidoo kale Amir Khalid bin Bandar xilal muhiim ahna ka hayay saldanada boqortooyada Saudiga.